كلهم عن دعوة ذلك سوريا وركي هيران تي في قد بدأت قد عن دون تنا وحكم ده مدحوين حسن شيخ محمود أو مقدش كلهم كل قاطي حجايا جود إقرام مذ مذوبي وزير كمالي دو سوماليا أو مجلة واشنطن وقب جلا شركة أي إم إف يبنجي أدونك يوفدو هجامين يوجدو ميها قرام مذ مذوبي أو مجلة مقدش سو جاري قد بدأت قد بكله آيات قد عن دون تنا وركي هيران تي في aynu ku horeyno madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa muqdisho kulan kula qaatay xogheyaha guud ee qaramada midoobay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada dalka xogheyaha guud ee qaramada midoobay antoni guterres oo booqasho rasmi ah ku yimid maanta magaalada muqdisho war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xogheye antoni guterres ay ka wada hadleen qorshaha mudnaanta u leh dowladnimada Soomaaliya caqabadaha jira iyo dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo waxqabadka hay'adda qaramada midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya ay xoog saaraan si loo xaqiijiyo dib u soo kabashada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogheyaha qaramada midoobay la wadaagay guulaha ay dowladdiisu ka gaartay dhinacyada amniga dalka xoojinta dowladnimada deen cafinta kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dul istaagay culaysyada iyo xaaladaha adag ee ay la tacaalayso dowladiisu kuwaas oo ay ugu horeeyaan abaaraha galaaftay nolosha kumanaan qoys saameynta isbeddelka cimilada saboolnimada iyo colaadaha sokeeye tani waa booqasho garab istaag ah oo ku wajahan dowladda iyo hannaanka dimuqraadiyadda ah ee soomaaliya booqashadan waxa ay noo xaqiijinaysaa in qaramada midoobay ay si xada oo go'an tahay in ay taageerto qorsheheena dhanka dowlad iska iyo xasiloonida dalka waxaana ku kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan in ay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wali wajahayaan iyada oo loo marayo dhameystirka xoreynta dalka iyo dib u heshiisiinta ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay xogheyaha guud ee qaramada midoobay Antoni Guterres booqashada uu ku yimid Soomaaliya wuxuuna ka rajeeyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed la garab istaagi doonaan gaarida heegsigooda ku aadan Soomaaliya horumarsan xasiloon door wanaagsan ka qaadata gobolka xogheyaha Antoni Guterres ayaa sheegay in uu fahansan yahay xaalada bini'aadannimo ee ay la tacaalayso dowladda Soomaaliya lana xoojinayo taageerida iyo garab istaaga dalka waa safarkii labaad uu xogeyaha guud ee qaramada midoobay uu ku yimaado Soomaaliya waxaana socdaalkiisa uu ku soo beegmayaa xilli Soomaaliya ay wajahayso abaar adag oo saameyn ku yeelatay malaayiin Soomaali ah oo u baahan gargaar wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa magaalada Washington kulan kaga qayb galay shirka IMF iyo Bankiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa magaalada Washington uga qayb galay shirka IMF iyo Bankiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee hay'adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bankiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa furitaanka shirka kadib si gaar ah kulamo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ula qaatay madaxda hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha maalgelinta wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay agaasimaha fulinta xafiiska bangiga adduunka ee Afrika ee Africa Group 1 oo ay ka wada hadleen arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya wasiirka ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku xigeenka Afrika ee hay'adda maalgelinta bangiga adduunka ee IFC waxa ay si gaar ah wada hadalkooda diirada ugu saareen sidii ay IFC ay u maalgelin lahayd ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee bulshada Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu wasiirku wada xaajood la yeeshay wakiil ka socday dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya ku leh deynta isla markaana mudooyinkii la soo dhaafay uu u socday wada hadal ku saabsan deen cafinta Ruushka uu ku leeyahay Soomaaliya shirka sanadlaha ah ee guddiga sare ee IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa socon doona muddo toddobaad ah waxaana jiri doona kulamo diirada lagu saari doono xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya wufdu uu hogaminayo xogheyaha guud ee qaramada midoobay ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray xogheyaha guud ee qaramada midoobay Antoni Guterres iyo wufdi uu hogaminayo ayaa saakay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wufdiga xogheyaha guud ee qaramada midoobay Antoni Guterres ayaa waxa garoonka diyaaradaha Aden Cadde ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Jaamac Haruuse waxaa sharaf ii ah in aan dalkeena ku soo dhaweeyno xogheyaha guud ee qaramada midoobay Antoni Guterres oo saakay soo gaaray caasimadda Muqdisho ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Haruuse
وفدقان او هقامين ايو انتوني كوتريس ايا لو حريقار كمد اهو دوينك اوغو مهمسن مقالة مقدشو وحانا لغو ودا ان انته او كسوغن يهي قده مقالة مقدشو او كل ملاقاتو مدحد اوغو سوريس دالكا ايا وكيلة باش عالمكا بوقشاد حكاياها قود اي قرامد مدوبي انتوني كوتريس او ساكا يكو يمد مقالة مقدشو ايا نقانيسا بوقشادي سي لباد كوتريس ايا بوقشاكو يمد قده سوماليا iyadoo sanadkii 2017kii ay ahayd markii ugu horeysay ee uu dalku yimid xukaayaha guud ee qaramada midoobay xilligaasi oo ay dalku maamuleysay dawladdii hore ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo gudoomiyaha gobolka hiiraan ayaa si adag ugu hor yimid canshuurta gobolka hiiraan oo lagu wareejinayo wasaaradda maaliyadda hirshabeelle gudoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jeeti cusmaan ayaa si adag ugu hor yimid qorshaha maamulka hirshabeelle ee ku doonayso in canshuurta gobolka hiiraan ka timaada in ay ku dhacdo qasnada wasaaradda maaliyadda hirshabeelle ee magaalada jowhar shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada beledweyne gudoomiye ku xigeenka gobolka hiiraan oo ay hareerihiisa fadhiyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka kaasoo sheegay in la mideynayo canshuurta maamulka hirshabeelle isla markaana ka maamul ahaan ay ku wareejin doonaan canshuurta hiiraan qasnada wasaaradda maaliyadda hirshabeelle ee magaalada jowhar hase yeeshee war qoraal ah oo aad u dheeraa oo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeti cusmaan kaasoo si qoto dheer looga hadlayay arrimaha amniga siyaasadda canshuurta gobolka hiiraan iyo qorshaha wasaaradda maaliyadda hirshabeelle oo la sheegay in uu keeni karo habacsanaan dhan walba ah oo ay ugu horeyso in la wiiqo guulihii laga gaaray howlgallada ka dhanka ah al-shabaab maadaama ay muhiimadu tahay in ammaanada shacabka la xafido oo aan lagu tagrifalin laguna degdegin waxa danta guud ah iyada oo loo eegayo si xasilooni ah duruufaha ay ku jiraan shacabka reer hiiraan awgeed ma jirto sabab aan waqti kaga lumin karno shacabka oo dagaal kula jira al-shabaab dhaqaalahooda hooseeya wixii aan ku kabeynay miisaaniyadda dagaalka iyo kabka adeega maamulka in waxa lagu bixiyo maanta in loo weeciyo wax qorsheheeda waqtiyeeda aan la hubin laguna dhisin mustaqbal fog oo aan lahayn qorshe degan oo dhab ah midaas oo shacabka ku ridaysa dhigbax dhaqaale oo aan soo kabasho lahayn iyo dib u dhac maamul oo sababi karta dayac amni oo baahsan iyo dib u noqosho cadowga hiil u ah ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay cali jeeti cusmaan wuxuu sidoo kale sheegay gudoomiye cali jeeti in ay suurtagal ahayn in uu qaato waxyaabo uu ku sheegay in ay horay uga diideen al-shabaab gudoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jeeti cusmaan ayaa ku baaqay in la keeno hannaan maaliyadeed oo daafuran oo la isla ogol yahay si loo helo xasinooni siyaasadeed oo lagu wada shaqayn karo isla markaana ay tahay in la ixtiraamo sareynta sharciga shacabka reer hiiraan waxay u baahan yihiin kabmo ee uma baahna kufin waxaan la tacaalaynaa soo kabashada amniga iyo mid dhaqaale kumana darsan karno wax hoos u dhigaya nidaamka ummadda iyada oo la fiirinayo duruufaha lagu jiro kuwii lagu jiray iyo kuwa abuurmi kara waxaa inoo furan hal wado oo ah la dagaalanka al-shabaab ma jirto wax ka hooseeya oo aan ku qanci karno maanta iyo berriba shacabka reer hiiraan waxaan u caddaynayaa ka mas-uuliyad ahaan weligay kuma shaqeyn umana hoggaansamin dan u gaar ah iyagoo awooda in aan danta guuda guulo ka curino mana aqbalayno mana aqbali doonno wax ka hooseeya sareynta sharciga iyo dowladnimada ayuu mar kale yiri cali jeete wuxuu intaasi ku daray gudoomiye cali jeete in la ixtiraamo niyadda ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee safka hore kaga jira difaaca deegaanada hirshabeelle gaar ahaan gobolka hiiraan isagoo sheegay in maanta isha keliya ee laga daryeelo ay tahay dhaqaalaha kooban ee ka yimaada canshuurta magaalada beledweyne gabagabadii warar dheeraad ah oo ay heshay shabakada hol ayaa sheegaya in la baajiyay shir jaraa'id uu qabar rabay gudoomiye cali jeete kaasoo uu kaga hadli rabay xaaladda ka dhalatay qorshaha wasaaradda maaliyadda ee canshuurta gobolka hiiraan waxaana baaqashada shirkan lala xiriirinayaa wadahadal dhexmaray isaga iyo madaxweynaha hirshabeelle cali guud laawe hase yeeshee waxaa tallaabadan aad u hadal haya saacadihii lasoo dhaafay dadka reer hiiraan oo sheegaya in qudhoodu ay ku qanacsanayn in canshuurta laga qaado ay ku dhacdo qasnada wasaaradda maaliyadda hirshabeelle ee magaalada jowhar ugu dambeynna xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida ayaa ansixisay qorshaha lagu kala dirayo ciidamada new police golaha wasiirada ee xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida oo shir isugu yimid ayaa ku meelmariyay go'aankii ay soo jeedisay dowladda dhexe ee Itoobiya ee ahaa in la kala diro ciidamada gaarka ah ee new police ee ay leeyihiin deegaanada dalka Itoobiya warkan oo lagu daabacay bogga twitter-ka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale lagu sheegay in goluhu ay arintaasi ka yeesheen dood dheer isla markaana cod buuxa ay ku ansixiyeen waxay ku tilmaameen dib u habeynta lagu sameynayo ciidamada new police ee dowlad deegaanka Soomaalida arintan ayaa ka dhigan in dowlad deegaanka Soomaalida ay noqotay deegaankii ugu horeeyay
sameeyay ee ansixiya qorshaha ay qaadatay xukuumadda Itoobiya ee lagu kala dirayo ciidamada gaarka ah ee New Police. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagu aan qabin fikirka ah in la kala diro ciidamada booliska ee New Police loo yaqaan, iyagoo sheegay in ciidamada New Police ay yihiin ciidamada kaliya ee sugi kara amaanka shacabka deegaanka Soomaalida ee lagu kalsoon yahay. Waxaa xusid mudan in warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida sida telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee SRTV aysan tabin warkan marka laga reebo warbaahinta dowladda Itoobiya oo soo xiganeysa Twitterka madaxweyne Mustafa Cagjar, waana mid dad badan ay su'aal ka keeneen. Isu soo duubo dad badan waxay isweydiinayaan waxa ka dhalan kara haddii qorshahan lagu kala dirayo ciidamada New Police uu siduu yahay u fulo, maadaama dadka intiisa badan ay ka aamin baxeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo iyagu sugaya amniga goobaha ay ka baxaan ciidamada New Police. Guud ahaan, Daawad Warkii Hiiraan TV, wanaagsan.